ana wanaagsan asxaabtana dhageysanaysaa meel walbo ay joogtaanaysa walbo maqalkayaga idin soo gaaraba kuna soo dhawaada barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city 89.5 f m mega hertz ayaad naga dhageysanaysaan barnaamijkeena dhageystayaal sidaad ogtahanba waxaanu ku soo qaadanaa warqado hambalyo aroos iyo weliba dhalashaa sidoo kale waxaan dhageystayaasheena fursad u siinaa in ay nagala soo xiriiraan leenka idaacadda 61 23 23 iyagoo markaasi salaan hawada u marsiinaya dadka ay jecel yihiin iyo sidoo kale asxaabta ay isleeyihiin waad u diri kartaa hambalyo ama aroos meher wax walba ay doonto haddaba ha ahaatee barnaamijkeena dhageystayaasheena jecel waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda 61 23 23 halka ay formulaad noogu soo beegsan karaan eber 6 7 42 18 7 7 waa eber 6 7 42 18 7 7 barnaamijkun waa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city 89.5 f m mega hertz balse haddii aan seeyo dhegeystaha ugu hore asalaamu calaykum dhegeyste halo soo dhawo hono magaca iyo halkaa joogto xaliimo ira joogto bagaashka xaliimo bagaashka sidee loogu dhegeysanayaa barnaamijka unu qurxaya salaamaysa waxaan salaamayaa hooyaday waxaan kaloo salaamayaa aabahay cumar waxaan salaamayaa walaashay faawuma waxaan salaamayaa walaalkay maxamed walaalkay awoka walaashay farxiyo iyo ninkeyga oo jeclaa axmed ibraahim cumar salaamay waa mahadsantahay sharafyaa sida wacanaad barnaamijka kaga soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinaynaa dhegeystayaasheena jecelnayna barnaamijka nagala soo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda 61 23 23 ayagoo firim qoraalad noogu soo beegsan karo eber 6 7 42 18 7 7 waa eber 6 7 42 18 7 7 barnaamijkun waa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city 89.5 f m mega hertz haddii aan u wacdo dhanka iyo fariimaha soo gaaray warbaahinta dhegeystahani waxa uu yidhi asalaamu calaykum waan idiin salaamay dhammaan bahda city galab wanaagsan magacaygu waa xasan cali waxaan joogaa buu yidhi xaafadda hantudaag waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan aabahay macaan iyo sidoo kale asxaabtayda igu qaaliga ah dhammaan waan wada salaamayaa waa mahadsantaha dhegeystee sida qurux badan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa dhegeystaha xigaa fariintaa soo diray haddii aan fariintiisu weego dhegeystahan wuxuu yidhi magacaygu waa dhaymond waxaan joogaa baytari xaafadda hantawadaag waxaan halkan ka salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano qaas ahaan waxaan halkan ugu salaamayaa saaxiibtayda najmu nashaad baytari by by city galab wanaagsan waa mahadsan tahay sida wacanaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa dhegeystayaashan jecelna barnaamijka nagala soo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda 61 23 23 sidoo kale waxa ay farin qoraal noogu soo beegsan karaan eber 6 7 42 18 7 7 waa eber 6 7 42 18 7 7 dhegeystaha xigaa ee fariintaa soo diray haddii aan fariintiisa weego dhegeystahani waxa uu yidhi asalaamu calaykum waan idiin salaamay bahda reer city magacaygu waa nimcanalka waxaan joogaa baytari xaafadda faanole waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo inta ijecel iyo weliba inta ineceb ayay ula jeedaa sidaan filayo saaxiibkayga maxamed dayqowna waan salaamayaa baytari waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa adiga iyo dadka reer faanolena waxaan idin leeyahay galab wanaagsan weli waxaad la socotaan waa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city 89.5 f m mega hertz ayaad naga dhageysanaysaa haddii aan eego fariimaha iyo dhanka whatsappka dhegeystahani wuxuu yidhi asalaamu calaykum waan idiin salaamay bahda city gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka salaamaha magacaygu waa xaaji cumar waxaan joogaa buu yidhi degmada wadajir ee gobolka banaadir waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan itaqaanay intaan aqoono ummadda soomaaliyeedna waan salaamayaa waxaan gaar ahaan u salaamayaa buu yidhi xuseen axmed oo jooga dalka norway buu yidhi
ومهسنت هاي دقي استيسده وعند برامج كان قلصو قب قادتي دانك واصعد كنا ونكاقام هاد علنا يا دقستي عشان نجعلنا برامج كان قلصو قب قادتان وحي نقلصو حرير كرالين كذا عدا لحذني كول وعتني سدح لغاتني سدح لحذني كول وعتني سدح لغاتني سدح حياتنا قلصو قب قادن كرتان هالك أتفر مرالات نوصو بيكسان كرتان إبر اللي حال تضوه أفرطني لو تمني سدي صدني تضوه إبر اللي حال تضوه أفرتني لو تمني سدي صدني تضو هدي عن إيجو دقيستا حيجا ينقل سحري ردن كي واسأبك دقيستا عن وحيري السلام عليكم دمان أصحابتا والسلام يا جارهان دادية شبرامجك سلامها والسلام يا بويري ما جعبوا الوقت وحن جوا بيتري دقم ذا جوهر جارهان حافظ ده تودك وحن هل كان كسلام يا بيتري دمان أنت اتقانا أنت نياقونين هاي ذي معان حبيبة حسن بيتري يسدوك لا أبه يجا أحمد محمد يسدوك لا انتهى يقول دار إيه عن قلبك أكو هاي لق مقصوك بكر هل كاني باي باي بيتري سيتي هرمر وعن وأما حسن تهاي دق استه سد وعن البرام مش كان قلص وقاب قاعدة تدان كواسب كان وان كجام هاد عنا ولي واحد دق استه نسام وبرام مش كاس سلامة هجمع هاي أبربه انت سيتي سديت نيسقال دبي عبر إف إم ميج هارتس هدي أنا يقول دان كاي فريمها هاك لايك عنده إذا كجرا دقستان وحويري السلام عليكم وان إذن سلامي أصحابتي إذا قادقة وحان هل كان تهنيات أروس وقدر يا بيتري ولا شيء إذا معان فادمينا أحمد يسيق إذا وكو أخل قلي بيتري دقستاني برسمك إذا موسى الحسين وكو أخل قلي مقالة الجوهر مقعيقون وقو رحلي إذا حافظة وقو رحلي إذا حافظة وما حسنت هاي دقيستي سيد وعناد برامج كان قلص وقب قادتينا وان كدام هاد علنا يا دقيستي عشانا جعل برامج كان قلص وقب قادتان لانك إذا عدوا لحظني كول لباتني سدح لباتني سدح لحظني كول لباتني سدح لباتني سدح سيد وقلو حاي فرم قرالب نوغوس ودير كران إبر ليح حال تضوى أفرتني لوطة من يزدي صدني تضوى وإبر ليح حال تضوى أفرتني لوطة من يزدي صدني تضوى هادي يعني يقول دانكا يور خضها يا له ورباهنكا waatahay warqadaniga gacanta ay ku soo dhacday waxa la yiri waa warqad hambalyo aroos ah waxaana kala diraya baaliyay dadka kala ah hooyo maryan muumin xasan iyo sidoo kale hooyo faadumo muumin xasan iyo sidoo kale hooyo qadiijo muumin xasan baaliyay iyo sidoo kale baaliyay waxa diraya hooyo qeyro axmed xasan iyo sidoo kale hooyo xaliima axmed xasan sidoo kale baaliyay warqadani waxa diraya hooyo fartuun axmed xasan iyo sidoo kale aaba faisal محمد يسيد وكله أبا صادق محمد علي يسيد وكله بالير ورقدني واحد ديريا أبا عبد القادر حسن يوسف يسيد وكله أبا مهد علي يوسف يسيد وكله أبا محمود محمد حسن يسيد وكله أبا حليمة معالي عبد الله ورقدني يسيد وكله واحد ديريا باليره أبا أسمع عبد القادر يوسف يسيد وكله أبا حابلون عبد القادر يوسف سيجي إذا باليري عروح تيضا سيدو كلاو حادرة يا باليري ورقداني أبا يشكري معالين عبدولي يو سيجي إذا يعروح تيضا سيدو كلاو حادرة يا باليري أبا يسمهان رمضان حسن يو سيدو كلاو أبوي إبراهيم رمضان حسن ورقداني حنبالي إذا أروس كأه سيدو كلاو حادرة يا أبوي أبوكر حسن يو سيدو كلاو أبوي يوسف علي يو سيدو كلاو أذر ليبان علي سيدو كلاو باليري ورقداني وحادرة يا أذر هنب علي لما عندك عن صوت ريو دان وحا اي هنبليوه عروس ادريان اسماء قالي ايو سيجي ده سعيد اني راه ده اسماء قالي ايو سيجي ده سعيد علي حسن وعروس كودو كدا عيبا لين دج مده هضن اي قبل كبناد سيتي اف ام دعو دوا حقينا وحينو لان هاي اسقوة رأو نقضو كوبي ده كوبي كالهلاه اولاد غير قبطا ولي بحد دجيسان يسان برامج كاس سلامها جمعها ابر بهنتا سيتي دقيستي عشان نجعلنا برامج كان قلق يبقى تانو حين قلص وحرير كران لينك إذا عد اللحظة نيكو لواتني سدح لواتني سدح لحظة نيكو لواتني سدح لواتني سدح سوى كله وحين في المخلات نو صدير كران إبر اللي حال تضوى فرتني لوطة من يزدي صدني تضوى وإبر اللي حال تضوى فرتني لوطة من يزدي صدني تضوى برامج كنوا برامج ك سلامها جمعها ورباهين تسيتي هدي أنا إيجو فريمها جعنتي إذا قصوا دعا إن دقيستاني وحويري مقعيق وآذن وحن جوغا حافظة ورسيت وحن هالكن كسلامي هو يدي معان آمينة إيو سيدو كلا آبهيق عبد الرحمن سيدو كلا وحن هالكن كسلامي ولا شيء دقيقو قايلق أهرم له
iyo sidoo kale dhammaan asxaabteeda meel walba ay joogaan waan salaamayaa si tii jir oo joog buu yiri. Waa mahadsan tahay dhegaystayaasheena, quruxda badan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa dhegaystayaasheena. jecel barnaamijka inaad nagala soo qayb qaataan. Leenka idaacaddu waa 6123 dhegaystaha xiga ee khadka ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Waa tahay dhegaystahaasina khadka ayaa ka go'ay, balse waxaan rajaynayaa in uu dib kaga soo qayb qaadan doono inta uu socdo barnaamijka. Leenka idaacaddu waa 6123 dhegaystaha xiga ee fariintaa soo diray. Haddii aan fariintiisu eega, dhegaystahani waxa uu yidhi: magacaygu waa Caasho, waxaan joogaa xaafadda Kulmis, waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibteyda Canab Queen iyo sidoo kale Shukri Sharaf. asxaab badan ayaan halkan ka salaamayaa oo intaani lagu soo koobi karin. dhammaan asxaabteyda aan jeclahay oo waan idin salaamay, bay tiri. Bay bay, bay tiri. Waa mahadsan tihiin City. Waa mahadsan tahay dhegaystay, sida wacanaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa. asxaabta aan salaantayna waxaan filayaa in ay ayagana salaanta salaantay mid lamid ah haybada kuusoo marsiin doonaan. haddii aan sii eego dhegaystayaasheena, waa tahay balse marka hore aan siiyo dhegaystaha khadka ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Waa tahay dhegaystahaasina khadka ayaa ka go'ay, balse waxaan rajaynayaa in uu dib kaga soo qayb qaadan doono inta uu socdo barnaamijka. haddii aan eego dhegaystaha xiga ee fariintaa soo diray, fariintiisa halo, asalaamu calaykum buu yiri. wacalaykum asalaam, waan idin salaamay dhammaan inta stuudiyaha ku sugan. adiga saharwadin ugu horeysa waan ku salaamayaa. waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa waalidiinteedan aadka hooyadee, aabahee iyo sidoo kale saaxiibadeeda ugu qaali ah. magaceedu bay bay City. waa tahay dhegaystaha xiga ee khadka ku jira. asalaamu calaykum dhegaystay. wacalaykum asalaam, soo dhawo magacaagii, halkaa joogto? faa'iza, hanti wadaag sidee loogu dhegaysanayaa barnaamijka? waa tahay dhegaystahaasina khadka ayaa ka go'ay, balse waxaan rajaynayaa in ay dib kaga soo qayb qaadan doonto inta uu socdo barnaamijka. dhegaystayaasheena jecel barnaamijka inay nagala soo qayb qaataan, waxa ay si toos ah nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda 6123 sidoo kale waxay fanqoraad noogu soo beegsan karaan waa eber 6427 4278. haddii aan eego dhegaystaha xiga ee fariintaa soo diray, dhegaystahan waxa uu yidhi: asalaamu calaykum bahda City, waan idin salaamayaa gaar ahaan mahad arkin waan salaamayaa, bay tiri. waa mahadsan tahay salaanta salaanta mid lamid ah aniga ayaa hawada kuusoo marsiinaya inkastoo mahad uusan halkan ka muuqan. magacaygu waa Basra, bay tiri. waxaan joogaa xaafadda Hantiwadaag, waxaan salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana iyo sidoo kale caruurteyda waan salaamayaa ayagana dal iyo dibad meel walba. waxaan si qaas u salaamayaa xaajigayga aan marna kala dhicin ehe. waa mahadsan tahay wacanee, sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga xiga ee khadka ku jira. alo, asalaamu calaykum. alo, alo, asalaamu calaykum dhegaystay. halo, soo dhawo walaal, magac iyo halkaa joogto? halo, dhegaystay. yaa, magacaagii halkaa joogto? aadan waligaa la yidhaahdaa xasan leey. aadan, soo dhawo, magac halkaa joogto? balanbal. waa tahay, yaa salaamaysaa? waa tahay dhegaystahaasina khadka ayaa ka go'ay, balse waxaan rajaynayaa in uu dib naga soo qayb qaadan doono inta uu socdo barnaamijka. weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta City 89.5 MHz ayaad naga dhegaysanaysaan. dhegaystayaasheena kale ee fariimaha soo diray, haddii aan fariintoodu eego dhegaystahan, waxa uu yidhi: asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa asxaabta City, magacaygu waa Yaasir Maxamuud, waxaan joogaa buu yiri xaafadda Badacas, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana.
sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa nolosheyda maahay iftiinkayga ifraax cadey buu yiri. Bye bye city, galab wanaagsan. Waa mahadsan tahay dhegeystayaasha wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa. Dhegeystayaashani jecelina barnaamijka nagala soo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda 61 23 63 halkaa fan waraad noo soo beegsan karaan ebrile 7 4 2 8 7 7 ebrile 7 4 2 8 7 7. Barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha jimcaha. Dhegeysta ha fariintaa soo diray haddii aan fariintiisa weego. Dhegeystaan wuxuu yidhi asalaamu calaykum, magacaygu waa Abshir Cadeeh, waxaan joogaa buuri xaafadda Hantuudaag. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Firdowse iyo sidoo kale aabahayga Cabdiwahaab Xasan iyo dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano. Waxaan si qaas ah halkan uga salaamayaa saaxiibteyda Mandeeq buuri. Waa mahadsan tahay dhegeystayaasha wacanad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa. Dhegeystayaashani jecelina barnaamijka nagala soo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda 61 23 63 halka ay fumaraad noogu soo beegsan karaan eber 6 7 4 2 8 7 7 eber 6 7 4 2 8 7 7. Barnaamijkan waa barnaamijka warbaahinta City. Dhegeysta afadka ku jira haddii aan jaaniskiisi. Asalaamu calaykum dhegeyste. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Soo dhabo hunoo, magac iyo halkaa joogto? Maxaan joogaa Hafsad. Magacaaga? Nimco. Nimco, xaafadda hantu aan idhaahday Hafsad sidee loogu dhageysanayaa? Si fiican. Waa tahay asalaamaysa baayo? Xeebihi. Nimco waxay tiri aabayaan salaamayaa. Waa tahay Nimco, waad mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa. Weli waxaad dhageysanaysaan barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta City 89.9 FM MHz 61 23 63 ayaad si toos noogu soo beegsan kartaan halkaad fulmaqaad noogu soo diri kartaan eber 6 7 4 2 8 7 7 markana haddii aan eego waqadani tahniyadda arooska ah ee inoogu soo dhacday dhanka iyo whatsappka waxaa diraya baaliri warqadani arooska ah xaaji cumar aadan maxamed dhiiri iyo sidoo kale xasan axmed maxamed dhiiri iyo sidoo kale baaliri maxamed cali maxamed dhiiri iyo sidoo kale maxamed cali maxamed dhiiri iyo sidoo kale cabdi xasan maxamed dhiiri iyo sidoo kale yuusuf xaaji cabdi maxamed dhiiri iyo sidoo kale baaliri waxaa diraya cabdulaahi xuseen axmed maxamed dhiiri iyo sidoo kale cabdimaajid cabdiwaaxid maxamed dhiiri iyo sidoo kale sayla cali maxamed dhiiri iyo sidoo kale baaliri warqadani waxaa diraya maxamed deeq xasan axmed maxamed dhiiri iyo sidoo kale cabdishakuur cabdulaahi axmed maxamed dhiiri iyo sidoo kale baaliri cabdulaahi cali maxamed dhiiri iyo sidoo kale maxamed cali nuur xaaji iyo sidoo kale cismaan xaaji xuseen iyo sidoo kale guux iidaan cabdulaahi xaaji xuseen baaliri iyo sidoo kale baaliri warqadani waxaa diraya cilmi iidaan cabdulaahi xaaji iyo sidoo kale qadar sheekh axmed xaaji iyo sidoo kale cismaan xaaji xuseen dhammaan reer maxamuud dhiiri iyo sidoo kale reer xaaji xuseen waxa ay tahniyad u dirayaan haaruun xasan maxamed dhiiri iyo sidoo kale cabdiraxmaan shuko cabdiwaaxid maxamed dhiiri iyo sidoo kale cabdiraxmaan cali maxamed dhiiri oo saddexdooda guurkooda ka dhacay baaliyar magaalada muqdisho ee caasimada dalka. City F M ducadu waa xaggiina, waxaynu leenahay heer kolbu waa saddex lamaane ee saddexaas kala guursaday, isku noqdo kuwii isku waaro oo kala helo owlaad khayr qabta, gabadhii caano wiil iyo caano ayaynu leenahay. Waa tahay weli waxaad dhageysanaysaan barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta City 89.9 FM MHz ayaad naga dhageysanaysaan. Dhegeystaha xiga ee fariintaas soo diray haddii aan fariintiisu eego, dhegeystahani wuxuu yiri balse aan ka hormariyo dhegeystaha qadka ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Galabna mid ayaan ku leeyahay Sacdi Cumar Dooli xaafadda Hantuudaag, sidee loogu dhageysanayaa?
وات سعدي قد كأيا كجو أي بل سوى هنرجعنا يا إن أي ديب كجس وقب قاضن دانتا إنتو أسرع البرامجك وات هذا جست هدي أن فرينتي سوى جو حجر مجا يجوا قيس أحمد وحن جوجا حافظ ده إنتو ذاك وحن هل كان في سلام يا دمان أصحاب تيذا يجوا قال جاء يسود وكله هو يذا معان أبهي معان أنت مخل كيجا مو كيجا تقان وقيس يرقق إذن له باي باي بومير وما سنت هاي دقيست سيدو عن أدبرام مش كان كلا سوق قادة تينا وان كده ما حد عنا هدي عم إيجو دقيست ياشينا بين كاي واس أب كان وصل نقول ريبا يفرين هذا دقيست أنا حيري السلام عليكم بهذا سيتي وان إذن سلامي مجا عيبو قادر وجوجا بيري دق مذا شبيس إيجو وحن هل كان سلام يا عروف تيده أو كنا القبل كاشو لها دحيه عساس كيجا وان سلام يا دمان هو يدي معان وان سلام يا هوريرتي وان سلام يا بويري انت مقل كيجا يمو كيجا تقانا واته واما حسنت هاي عبد القادر سيد وعن البرامج كان قالوا سوق بقادتنا وان كيجا مهد علنا يا بلي وحد دقيسان يسان برامج كا سلامة الجمعة دقيستا حيجا يقد كجر على السلام عليكم دقيستي حالك لك وعليكم السلام هون وصود ومقعي هل كاجوكتو waad ugu mariyo ma joogto maqdisho taara waad bari waad mariyo soo dabo huno ya salaamaysa ay halkan waxa ku salaamaya walaalintii walaalintii Sudan ay xiklan la tahsiyaa ficil ay raar ma xayri leeyahay waxa baydiin tahay wanaagsan wama santa huno ma jirtaa cid aad halkan si qas ah ugu salaamayso والله هلك ثقة سلام لها كفاد شعلة هاي قال يا حدي لها صاحبنا الباجوب شو خير كلتنا ما سنت هاي مريم سدى معنا البرامج كان جلس وقف قال طينا ون دقيستا حجاي قد ككجرة لو سمع عليكم دقيستي وعيش شاء عند قلبنا متى سعديو يا سلام يا سعد سعدية قال الله متى يا كلي هاي جمعة وأنا أحسن جمعة مبارك يا كلي يا سعدية أنا ولي واحد لا ساعات برامج كاسلامها جمعها أول بهينتا سيتي sideetani sagaal dibic ever fm mega hartis ayaad naga dhageysanaysaan hadii aan ku socdo dhanka ay fariimaha whatsapp ka dhageystayaashayna soo diray dhageystaan waxa uu yiri assalaamu alaykum magacaygu waa abdiqani waxaan joogaa buuri magaalada boosaaso waxaan halkan ka salaamayaa hooyadeey macaan dahab xasan jaamac iyo sidoo kale aabahayga macaan waxaan halkan si qaas ah ugu salaamayaa xaaskayga iyo caruurteeda oo ku sugan buu yiri dalka kenya gar ahaan nairobi buuri wan salaamaya hadii ay idaawanayaan city waad ku mahadsantihiin sida waxaan aad inoogu suurta geliseen in aan halkan salaan ugu marsiyo dhageystayaashina jacayl barnaamijka inaan kala soo qayb qaataan linki daacad waa 6 2 3 4 2 3 2 3 halka ay fanfarad noogu soo beegsan kanan eber 6 7 4 2 7 8 8 7 afartan iyo 2 7 7 wili barnaamijku waa salaamaha jimcaha waata hadii aan eego dhageystaha fariinta soo diray fariintiisa dhageystani waxa uu yiri assalaamu calaykum waan idin salaamay bahda reer city galab wanaagsan galab la mid ayaan ku leenahay magacaygu waa hidaayo oo loo yaqaan habsan qurux bay tiri waxaan joogaa xaafadda hantibadaha gaar ahaan laanta shanaad waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintayda igu qaaliga ah iyo sidoo kale tamaan asxaabteyda waan salaamayaa meel walba ay dunida ay ka joogaan sidoo kale waxaan rabaa halkan in aan si qaas ah ugu salaamo my habib kayga aan aadka u jecelahay maxamed baytiri asaga ayaa isgaran doono salaanta aan salaamina mid la mid ayaan rajaynayaa in uu habada ii soo marsiinayo waa mahadsan tahay sharafaysan waxaan barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna wan kaga mahadcelinayaa isla fariimaha ayaan ku gudu jiraa
dhegeystaha fariintaa soo diray haddii aan fariintiisa u eego. Dhegeystahan waxa uu yidhi asalaamu calaykum, magacaygu waa axmed arkeb, sidaan filayo buu ula jeedaa dhegeystahaasi. Waxaan joogaa buu yidhi xaafadda Horseed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta maqalkayga muuqayga taqaana iyo sidoo kale walaalahayga. Bye bye buu yidhi. Waa mahadsantahay dhegeystay sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna, waan kagaa mahadcelinaya. Dhegeystayaasha jecelna barnaamijka nagala soo qayb qaataan waxa ay si toosa nagala soo xiriiri karaan leynka idaacadda 611-23-23 halka ay formulaad noogu soo diri karaan eber 6-7-42-37 eber 6-7-42-37. dhegeystaha xiga ee fariintaa soo diray haddii aan fariintiisa u eego dhegeystahan waxay tiri asalaamu idin salaamayaa bahda city galab wanaagsan, magacaygu waa sahra maxamed xaafadda Antudaag. Waxaan salaamayaa dhammaan inta maqalka ee muuqayga taqaana. Bye bye bay tiri dhegeystaha xiga ee khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum dhegeystay. Waa tahay dhegeystahaasina khadka ayaa ka go'ay, balse waxaan rajaynayaa in uu dib kaga soo qayb qaadan doono inta uu socdo barnaamijka. Leenka waa 611-23-23 si toos firim qoraaleed eber 6-7-42-37 dhegeystaha xiga ee fariintaa soo diray haddii aan fariintiisu u eego dhegeystahan waxa uu yidhi magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa buu yidhi xaafadda Horseed. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Abshira Xasan iyo sidoo kale aabahayga. Waxaan halkan si qaas ah ugu salaamayaa maaxaaskaygaan aadka u jeclahay Shamso buu yidhi. Waa mahadsan tahay dhegeystay sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna, waan kaga mahadcelinayaa. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Salaamaha Jimcaha ee warbaahinta City 89.9 FM. dhegeystaha xiga ee fariintaa soo diray haddii aan fariintiisu u eego dhegeystahan waxa uu yidhi magacaygu waa Faadumo, waxaan joogaa Beteli xaafadda Hantubdaag. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Maryamo Maxamed iyo sidoo kale aabahayga macaan Cabdiraxmaan Sheekh iyo sidoo kale walaalkayga Maxamed iyo sidoo kale dhammaan intaanan ii aqoonin. Waa fanka oo idin leh galab wanaagsan. Waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna, waan kaga mahadcelinayaa. Haddii aan eego dhegeystayaasheena soo gaarsiiyey warbaahinta warqadani, waxaa la yiri warqadani waa hambalyo dhalasho ah, waxaa diraya baaliyiri hooyo Raxmo Nuur Saciid iyo sidoo kale hooyo Fawziyo Abuukar iyo sidoo kale baaliyiri hooyo Maano Abuukar iyo sidoo kale hooyo Caasho Cabdisalaan oo loo yaqaano Caasho Kiin iyo sidoo kale abaayo Sucdi Cabdisalaan iyo sidoo kale abaayo Muno Cabdisalaan Muno Maanka oo loo yaqaano baaliyiri. Sidoo kale waxaa diraya baaliyiri warqadani abaayo Shankaroon Cismaan iyo sidoo kale baaliyiri waxaa diraya warqadani abaayo Nafiso Cumar Makaraan iyo sidoo kale aboobe Mustaf Cumar Makaraan, aboobe Muuse Xeedar iyo sidoo kale baaliyiri aboobe Muuse Axmed Xeedar iyo sidoo kale Edo Amino Maxamed iyo sidoo kale Eedo Muslimo Maxamed iyo sidoo kale baa layiri Eedo Manteeq Yunis Xareed iyo sidoo kale Eedo Nasro Cabdisalaam baa layiri iyo sidoo kale baa layiri waxaa warqadani dhalashada ah diraya Aabe Cabdisalaam Maxamed iyo sidoo kale baa layiri Adeer Ciise Maxamed iyo sidoo kale Adeer Qaasim Maxamed oo loo garan ogyahay baa layiri Qaasey iyo sidoo kale Adeer Abshir Maxamed iyo sidoo kale baa layiri warqadani waxaa diraya Adeer Yuusuf aan iraahday Adeer Yuusuf Ismaaciil iyo sidoo kale Adeer Maslax Ismaaciil oo loo yaqaano Maslax Miidi iyo sidoo kale baa layiri Adeer Cabduqaadir Ismaaciil. Waxa ay hambalyo dhalasho ah u dirayaan baa layiri abaayo Shamso Cumar Makaraan iyo saygeeda Maxamed oo gabar ugu dhalatay dalka Sacuudi Carabiya, gabadhaasi oo loogu magac daray Afnaan Maxamed. Waa tahay waa mahadsan tahay Afnaan, soo barbaar oo noqotii dalka dadka iyo diinta anfacda. Waalidkeena ay dhahaan maasha allah Afnaan yidhiisay. Waa tahay waa mahadsan tahay sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadateen dhegeystayaal, waan idinkaga mahadcelinayaa. Dhegeystayaasheena jecel barnaamijka inay nagala soo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda 611-23-23-611-23-23
waxay fariin qoraaleed noogu soo diri karaan 2674-1877 qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa oo waa daqiiqada yar ayaa inoogu harsan. Waa tahay dhegeystaha fariintaa soo diray haddii aan fariintiisa u eego. Dhegeystahani waxa uu yidhi asalaamu calaykum, waan idiin salaamay bahda city, galab wanaagsan. Galab lumid ayaan ku leenahay magacaygu waa sakariye, sidaan filayo. Sakariye buu yidhi waxaan joogaa xaafadda Bulumakeeno, waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabahayga aadka aan u jeclahay. Sidoo kale waxaan halkan si qaas ah ugu salaamayaa saaxiibadayda igu qaaliga ahee ee asmaladan buu yidhi. Bye bye city. Waa mahadsan tahay dhegeysta isagoo canaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa. Dhegeystaha xiga ee fariinta soo diray haddii aan fariintiis u eego, dhegeystahan wuxuu yidhi magacaygu waa Sahro Saalax Baytul, waxaan joogaa xaafadda Horseed, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan intaa maqalkayga muuqayga taqaano. Sidoo kale waxaan halkan si qaas ugu salaamayaa Beatricegeyga Saalax adduunka, asaga ayaan u jeclahay. Bye bye Beatri, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay dhegeystaha sida quruxda badan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa. Weli waxaad dhegeysanaysaan qaybihii dambe ee barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city. Dhegeystaha xiga ee fariinta soo diray haddii aan isna fariintiisaan u eego, dhegeystahan wuxuu yidhi waan idiin salaamay dhammaan bahda, galab wanaagsan, jimco mubaarak, jimco wanaagsan, jimco mubaarak ayaan idiin leeyahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay, balse dhegeystahaasi magaciisa ma uusan xusin. Waa tahay dhegeystaha ugu dambeeya ee fariinta soo diray haddii aan fariintiisu weego, dhegeystahani waxa uu yidhi asalaamu calaykum, waan idiin salaamay bahda reer city, galab wanaagsan, wanaagsan aan idhaahday, magacaygu waa Qadar Sheikh, waxaan joogaa buu yidhi xaafadda Hantuudaag, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, jimco wanaagsan ayaan leeyahay, waxaan si qaas ah halkan ugu salaamayaa aabahayga Sheikh iyo sidoo kale hooyadeeda, sidaan filayo maleelo ayuu ka wadaa. Waa mahadsantahay city, galab wanaagsan buu yidhi. Waa mahadsantahay sidoo canaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna dhegeystee, waan kaga mahadcelinayaa. Guud ahaan dhegeystayaal, intaasi waxaan ku soo afmeerayaa barnaamijka salaamaha jimcaha oo aad ka dhageysanayseen warbaahinta city 89.4 FM megahertz, halka ay daawadayaasheenana naga daawanayaan cityfmsomali.com. tani intaan ku barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Saare Cabdixuseen Saare Wadani. Waxaa ii farsameynayay waa Mahad Muuse Mahad Mahad Arke, dhanka iyo kaamirada waa Abshir Yare. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.